dowladda Kenya waxa leenahay muddo dhowr iyo 10 sano ah yaan wax walba oo qof bilaa adan xiriir xirineynay wax kasto qof afrikaana u muuqdo noo muuqdeen wax kasto oo islaanimo ku jirta suubineynay hadii aad maalkanagi iyo magacanagi iyo deegaankanagi iyo naftanadi nooga xiri weydeen tilaabo kaste oo aan ku badbaadinno baan qaadeynaa cidna kala tashanayno waan tilaataan haddaad nabad u diideen ummadda ku nool gobolka gedo haddaad nabad u diideen gobolka gedo haddaad xoolahoodii ay dadkii raacanayay ay maanta in ka maali laayeen waxaad ogaataan Kenya maanta waxay ku fanaanoolayso waa nabad wax caanaha ku maalaysaan waa nabad nabadda inaysan jiri doonin in lagu xisaabtami doono in la iskaga daba imaan doono yaan in ballan qaadeyna haddana in sheegayna haddii aad 24 saac jawaab uga bixin weydaan oo raalligelin uga bixin weydaan oo magdhow uga bixin weydaan oo garowsho uga bixin weydaan ficilka ku habboon oo dad la xasuuqay oo jawaab ku bixiyo yaan Kenya siin doonaa hadii Ilaahay yiraahdo. Allahumma salli ala Muhammad wa ahli wa anfarha gaacir wa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalkii dibaddaba. Waxaan rabaa halka inaan uga tacsiyeeyo dadkaas ehelka iyo qaraabada sida naxariis darrada ah ee xuushnimada ah ee aan kala joogtiga lahayn loogu dilahayo oo loogu laynahayo maalkoodii iyo moodkoodiiba ay dowladda Kenya ka wado gobolka Gedo wixii ku dhintay oo ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah naxariisto, intii dhaawacna Allah u boqodayo, inta kale dhibka qabtana waxaan leeyahay Ilaahay ha nasiiyo. Waxaan ku celcelinay muddo aad u fara badan gobolka Gedo inuu yahay gobol weyn oo gobollada Soomaaliyeed ka mid ah oo ummadda Soomaaliyeed halkaasna ay wada degto. Waxaan aragnaa muddo dhowr iyo 10 sano dowladda Kenya waji walba iyo madaxweyne kastoo imaada inay caadaysteen oo ay noqotay qodob dastuurka Kenya ka mid ah in Soomaalida ku nool gobolka Gedo dadkooda iyo dunyadooda iyo deegaankoodaba la rabo in la ciribtiro. Waxaan ogeyn ceelcadde inay loo aqoonsay degmo dowladdii Cabdulaahi Salaah naxariiste, iyadoon weli la siin maamulka Jubbaland oo sheeganahayo ninka inuu yahay madaxweyne Kaya Axmed Oobe asagoon weli ku abaalmarin mudnaantay lahayd. Waxaan aragnaa in maanta iyadoo degmo ah ceelcadde haddana ummadii ku nool baadiyaheeda iyo magaaladeedaba ay ka barakaceen oo ka qaxeen, iyadoon dad cadow ah Soomaaliyeed aan cadaawo kala dhexayn, iyadoon dhibaato kale usi jirin ee dowlad aan darisnahay ay sabab u tahay in halkaas maanta laga qaxo oo ummaddaas Soomaaliyeed ee ku nool ceelcadde ay ka qaxdo. Tuqaymihii ayaga ahaa waxay sii marayaan in si aan kala joogti lahayn loo wado gobolka Gedo. Waxaa la ugu dambeysay laga soo bilaabo Shabeel Duula ilaa iyo Tuulo Barwaaqo ilaa iyo Saddex Kurmood ilaa iyo Burjanaale ilaa iyo Kurcelis inay duqeymo kala joogti aan lahayn xal ay ka dhaceen oo ay ku dhinteen aagga Shabeel Duula dad dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah oo geelooda maalahay in xal ay diyaaradaas duqeymadooda ay ku dhinteen. Waxaan marka leenahay oon baaq u direynaa international community, United Nations, European Union, African Union, IGAD, Amnesty International, Human Rights Watch, tacdiyada Kenya ay ku wado gobolka Gedo oo si gaara u baltimaadeystay oo si gaara ay ugu tagfashay oo dadka birmigeydada ay maanta xoolahoodii ka maali laayihiin oo habeen iyo maalin ay gurigoodii ka geli laayihiin oo degaankoodii ay ka joogi laayihiin oo maatadaas dadkaas masaakiinta ah maanta gurmadna aysan dowladda federaalka ka helin, waa in intaas aan soo sheegay ay baaritaan ku suubiyaan dowladda Kenya waxa ku gaarka ah ee gobolka Gedo laga siiyo. Taas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda federaalka. Maanta waxaan la hadlayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madobe. Waxaan ogeyn kalfadhi aan kala joogta lahayn in la ilaaminayo baryahan, loogana hadlayay arrimo kale oo Soomaaliya dhexdeeda ah sida xabsiga tacyada ka jirta oo dadku ay ku dhib qabaan iyo waxyaalo kaloo la hadmaala. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, mudane horaan kugu sheegay wax yar markay ka dhacaan meelaha qaarkood sida Koonfur Galbeed iyo meelaha gobolka Banaadir ee Muqdisho, guddi baa si degdeg loogu saaraa. Waay 15 sano dhibaatada ka jirta gobolka Gedo ee dowladaha ajnabiga ay isticmaalaya ay ku leenayaan ummadda Soomaaliyeed maalkood iyo moodkoodiba ku banaystay, dhiiggoodii ku banaystay. Waay adoo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed afhayeenkeedii ah sababta ay kugu muuqanladahay oo indhahaagu ay u arki laayihiin oo caqligaagu u fiirin layahay inaad guddi u dirto ood baaritaan ku subiso ama baaq aad ka soo saarto oo arrintaas ummadda muslimka ee Soomaaliyeed oo gobolka Gedo lagu dhibaateynaya aad hal maalin indhahaagu qabtaan, maxaa loo arki laayay? Miyaan Gedo Soomaali ahayn?
ميان قبل كده كنا الصومالي هين ميوس دجان كنت دجان صومالي هين صاب حنمر كلنا هاي أنا وباقي وأكيد دلنا دولة دكيان وعلى الله يا دولة دكيان وحلينا هاي مدة دور إيه طبعا سنة يعني وح والب وقف بلادنا حري حرينيني وح كستوقف أفريقيا أو مغدر نو مغدرين وح كستو إسلامي وكتر سوبينيني هدي أدمال كنجي يمجع النجي يدجان كنجي ينفط النجي نوجحري ويدين تلابك كست أو أن كبد بعدينه وأن قادينا عندنا كلاش شمل وأنا وأنت لا تان هداد نبض وديدين وما دي كنا القبل كجدو هداد نبض وديدين قبل كجدو هداد حوله هذي دت كريعنا يا إيمان تين كمال اللهين هذا وقتان كي ما أنت واحد كفر نان الله يسوع النبض واحد عنا كم على سان والنبض نبض ده إنس تشير دونين إن الروح حساب تم دونه إن لاسك قدر إيمان دونه يعني إن بلن قادنا هدا نيشجنا هدي أد أفر يلا باتن ساعة شباب وبيحون ويدان أو رأي الجل وبيحون ويدان أو مقلب وبيحون ويدان أو جروشوي وبيحون ويدان فعل ككوها بون أو دل حسوقي وشباب كبحيو يعني كي يسين دون هدي لا يراد السلام يا دمان ومدى مسلم كاه وان إنكر ديغان إنا ومدى مسلم كاه سوما